dastuuri baa la yidhi mana haboona marka in laga yiraahdo meelahaas oo kale maadaama shir la isugu yimi oo dad badan ay isugu yimaadeen oo wadani laftirkeeda oo dad badan oo madaxdii wadan ay joogaan in ma garanaysa waxyaaba qaadibadaysan laga hadlo kuma haboonayn mana wanaagsana in waxyaabahaas dad badan baa meesha jooga mana haboona waxyaabahaas oo kale in maaragtay iyadoo weliba kamarada duubayo oo madaxdii wadan ay joogaan in layska daba qaato amakamada khadanayn ama wax hore u dhacay laga hadlo muhiimadda keliya laga hadlaya waxay tahay uun war maanta ma guddi baa la doortay madaxdii baa joogta wadani ee swiden iyo guddoomiyihii swiden ee wadani maxamed inaynu soo dhaweyno guddiga cusub ee la doortay iyo sidii ay wax u qaban lahaayeen keliya oo aynu ka hadalno iyo oo aynu taageerno oo midlaamkoodii iyo wixii iyo dhammaan intii taageersan iyo intii aan taageersanayn ila waxaan isku nimay halkan dad fara badan oo cid walba leh somalilandara in laga hadlo keliya uunba ahayd hadda waxaan anigu aan u kacay uun intaa inaan idhaahdo waana u hambalyeynayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay shiina iyo guddigiisana aad baan ugu hambalyeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu